asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo barbaarsamo janal oo idinla rabadaan kariim rabadaan mubaarak caafimaad ku soomo insha allah rabadaanta ilahay hay noogu dhameeya caafimaad qab asxaabta cusub waan soo dhaweynayaa waxaan leeyahay soo dhawaadaa kuwii hore noola joogiad kumahadsantihiin joogitaankeina barbaarsame janal oo ahad had iyo jeer uga barateen inaan idinkasoo baahino barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta waalidiinta iyo sida ay tarbiyadda iyo barbaarinta caruurta amaba jiritaanka qoyskooda uga qayb qaadan karto ama ay u dhisi karto in ay noqdaan qaar iyagu dhinaca wanaagsan wax ka eega si fudud ayaad u heli kartaa cid kuu sheegta fikir ama talo ku siisa laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay sida aad u fikirto marka aad doonayso in aad noqoto waalid si caafimaad qabta ay ku wada noolaadaan caruurtiisa iyo weliba lamaanaha qoyskiisa inaad hesho waddo ama xal si qoyskaagu u yeesho xidhiidh wanaagsan jacayl iyo nabadna ugu wada noolaadaan waxa ay ka dhigaysaa mas-uuliyadda waalidnimada iyo noloshaba mid aad u fudud oo qurux badan taasina kaagama baahnaa ama kuma xidhna in aad tahay qof intellijent ah qof caqli badan ama aqoon-yahan balse waxa ay ku xidhan tahay oo keliya sida aad u fikirto iyo dhinaca aad wax ka eegto waxaynu soo qaadanaynaa tusaale haddii aad ku fikirto in caruurtaada ama caruurtaada mid ka mid ahi uu yahay mid laga fariidsan yahay amaba aad u aragto mid ku canaada amaba xaajigaaga ama, ama islaantaada ay kuula muuqato ama uu kuula muuqdo qof aan karti badan lahayn ama wax badan qabsan karin ficil kasta oo uu sameeyo iyo wax kasta oo uu qabto qofkaasi waxa aad ku cabiraysaa amaba ku tusaale qaadanaysaa wixii maskaxdaada ku jiray ee aad ka aaminsanayd xataa sidaas ayaad ula dhaqmaysaa dadka kale ee aan qoyskaaga ka mid ahayn taasina waxa ay kugu sababaysaa waalid ahaan cidhiidhi iyo in aad mararka qaar ku hadasho amaba aad samayso ficilo aada hadhow ka qoomamayso tusaale ahaan haddii ilmahaagu uu biyo miiska dushiisa saarnaa ku daadiyo rooga dhulka yaalla oo marka horeba fikirkaasi uu kugu jiray ama fikir aad ka aaminsanayd ah in uu yahay mid aan fariid ahayn ama aan si fiican waxba u baranin waxa ay taasi markiiba kugu keenaysaa in aad noqoto mid ka xanaaqa oo aada uga cadooda biyahaasi uu dhulka ku daadiyey waxaase hubaala xanaaqaasi in aanu kaa keenin biyaha dhulka ku daatay balse ay kaa keentay fikirka adiga kugu jira ee aad ilmahaasi u aragto inuu yahay mid canaad ah ama doqon ah balse haddii aad dhanka wanaagsan wax ka eegto amaba aad tahay waalid dhinaca wanaagsan wax ka eega waxa kugu soo dhacaysaa in biyaha daatay ay yihiin wax fudud oo mar kasta iska dhici kara adiga laftaadana marar badan kaa daata sidaasi ma idinku imanaayo adig iyo ilmahaaga toonac buuq iyo cidhiidhi balse waxaa iska nadiifinaysaan oo kaliyaataa biyahaasi meesha ku daatay labadan tusaale waxa ay inoo cadaynayaan farqiga u dhexeeya maskaxda marka la geliyo wax wanaagsan oo la aamino wax wanaagsan iyo marka fikir xun maskaxda la gashado ama qof laga aamino wax iyada oo laga yaabo in aanu sidaa ahaynba ee uu adiga oo kaliyata kuula muuqdo dhinaca kale waalidka aan dhanka wanaagsan waxba ka eegin dhibaatooyinka ku yimaada ayaa waxa ka mid ah isaga oo khalad kasta oo dhaca naftiisa so dusha ka saara amaba qof kale eedda dusha ka saara isaga oo hadduu wax yaroo khalada arko islamarkiiba la doonanaya qof ama naftiisa dusha ka saaraya isaga oo leh aabbihii ayuu waxaa ka arkay hooyadiibaan si fiican u tarbiyadaynin ilmahani isaga ayaa madax adag iyo waxyaabo lamida tani ma aha xaqiiqda dhabta ah ee khaladkani u dhacay balse runta ayaa waxa ay tahay adiga qofkaasi waalid ahaan aabbo ahaw ama hooyo ahaw oo ayaan dhanka wanaagsan waxba ka eegin taasina waxay keenaysaa in noloshu cidhiidhi ay gasho tan caruurta iyo taqoyska oo dhanba gebagabada iyo gunaanadka mawduuceennan ayaa waxa ay tahay fikirka aanu ku talinaynaa noqo waalid fikir wanaagsan oo dhanka wanaagsan wax ka eega haddii aad aragto khalad ha ku cabirin isla markiiba wixii aada qofkan ka aaminsanayd balse rogrog oo eeg sidee ayuu udhici karaa adiga oo aan u qaadanin inuu ilmahani adiga kuu jeedo ama kugu canaadayo maskaxdaadana gelinaya ama ku, ku, ku fikiraya in ay khaladaadka noocan oo kale ahi adigaba kaa dhici karaan sidaasi waxaa kuugu fududaanaysaa mas-uuliyadda waalidnimo Mew. iyo tan qoyskaba intaasi ayuu ku eegyahay mawduuceenu markan dii aada ka heshay lyg saar siino sheergare si uu u gaadho waalidiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan tan iyo kulanti dambe asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu